abe waa sii baxan waa shaqtigayaa ayee iswaardeeya marka hooda tan qabso adi adigina hoo meel yaa la aadiyaa haahey waxa uu macsalaameynayaa caruurtiisa isaga oo maanka ku hayo inuu maanta u keenayo wixii ay quudan lahaayeen maqrabkaani imaana bartiina joogaada eedidanani la joogtaya sharma arke axmed ibraahin waxa uu subax walba u soo kalahaa wadooyinka burbursan ee muqdisho isaga oo dayactir iyo nadaafad cid ku qasabta aysan jirin ka qabta jidadka burbursan balse ay dani ku kaliftay isaga waa dhifii naadir in qof uu aroortii gurigiisa ka soo baxay isaga oo meel u qorshaysan aysan jirin haddana qabta wax faa'iido u leh bulshada taas oo cid ku kaligta ama ku xisaabisa aynan jirin haddana qoraxda maalintii ah oo dhammi ay korkiisa ku dhammaato marka waa ninkan wuxuu hadda xusuusinayaa yani iska wuxuu qabsaday soomaalida yani jecleed in wax la qabto oo waddanka wax loo qabto oo waa nin isxilqaamay keligiisoo isxilqaama cid xilqaamtay male saan u malayna marka mar walba meeshaanan ku arkaa yani ani jidkan wuxuu ahay jidka ugu xun u ahay oo mataqaanaa bajaajada iyo basaska iyo ayna mari karin marka sidaasoo hadda u nadiifiyey ciiddaasoo nadiifiyey oo isxilqaamay waxa waaye waxaa laga yaabaa incomeka waxyaalahaasoo gela inay wax aada u yar yihiin amaba cidna aynaba mataqaanaa waxba ayna siinay waayo baabuur badanaa meeshaa marto waxaa maro mataqaanaa bajaajo fara badan ilaa hadda ma arag yacni mataqaanaa intuu meeshan hawshaan haye cid gacanta u taagaysa xataa maarag ninka u taagaana waxaa laga yaabaa kun shilin iyo wax lamid a soomaalidu waxay caado ka dhigatay lacag kun shilin waxa la yidhaha ninka hadduu taajir yahay kun shilin oo bixina hadduu yahay fakri kun shilin oo bixina waa kii ka ugu fiican waay dad badan ayaa faa'iido u arka hawsha uu haya ninkani kuwaasi oo uu shaqadooda u fududeeyey iyaga oo ku ammaanay shaqadiisa una jeediyey dhiirogelin waddadan wallaahi waxaa ahayd waddo aan la mari karin oo bacaad uu ka buuxsamay mootooyinkana dhib bay ku hayd inay marto sababtoo ah bacaadka waxaan waa saddex lugood waxaa taayarada yar laad arato meeshana kale gaadi weyn mooye mooto ma mari karto gaadiidka ugu badan ee maanta muqdisho shaqeynayaa mooto bajaajka ugu badan marka wallaahi dhib baanu ka mari jirin meeshan ninkan inaan u ducayna xataa shaqadiisa sii wado bajaajileydana waxaan kula talin lahaa kolle way daawanayaan bajaajileyda adduunkii waa laga warhelayaa dadka noocaasoo kale inaanay dhayraysanin aanay dhaafin ay taakulayaan gawaaridii iyo bajaajileyda isticmaasho wadooyinkan uu nadaafadii iyo dayactirka ka haya ninkan ayaa markii ay soo maraan halkan waxa ay siiyaan lacag taasoo u dhexaysa kun ilaa iyo toban kun oo shilinka soomaaliga sharmaarke waa aabba ay u joogaan laba caruur ah kuwaasi oo ka sugaya wixii ay cuni lahaayeen siduu ii sheegayna shaqadan waxa uu ku guda jiraa muddo ku dhow toddoba sano waa kan isagoo iiga warramaya noloshiisa marka cidna ima dirsan aniga shaqsi ahaanteeda is abaabule taas aabadeedaa ku shaqaynaya marka wax kaloo dhibaa ma jirto cid wax igu siisana ma jirto ilaaha ka eena mooyaane mootayaalkaasoo bajaajada iyo gawaarida adigu ku shirin ilaa laba kunaa ka qaataa waddooyinka meeshii godadeeda zaa'id ay tahaa wiil shaqadeeda toraba ah xooggeyga siiyaa meelaha kalena meelaha godadaha u weyn oo xooggeyga oo ku shaqaynayo tan kale oo khafiifna waa usoo laaban jiray laa godadaha zaa'id meeshii godadaha zaa'id ah aada jiray intii ilaa iyo sarkuus ilaah kuma darnaado jiir maskiin xaaji baasto ilaa warta siigaala horteeda ilaa shacali suufi shaqa kale ma aha camal kale maahayo taasaa ka ahayn mooyaane nus dollar hal dollar ku shilin midna wuxuu u leeyahaabo qori maa wadataa isbaaran maa kuu taala ay leeyihiin qaarkoodan waxaan uu baaq lahaay inay aniga iga soo gaaraan oo liiga soo gaaraan oo lii gargaaro oo sii gurin aa ku dhisan lahaay oo shaqadeena shaq kale oo kusii meel gaari lahaay tana shaq ka fiica haddii heli lahaayeena maba istaag leena badiilna midna ma qaad leena sharma arke waxa uu dhiirigelin ku sugayaa bulshaweynta soomaaliyeed sababtoo ah waxa uu dayac tiraa wadooyin muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha isla markaana ka mid a caasimada muqdisho isaga oo aan cidna aysan qasbin ayuu garashadiisa ku dayac tiraa wadooyin aad u burbursan oo ku yaala muqdisho safiir cismaan cabdulla shabeelle tv muqdisho